ciidanka nabadgelyada Soomaaliya, sidoo kale loo yaqaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa ciidanka nabadgelyada iyo howlwadeenada amniga iyo ammaanka guud ahaan waddanka Soomaaliya. Si la mid ah dhammaan ciidamada nabad sugidda caalamka, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu la dagaalamaa faldambiyeedyada, amniga bulshada ayuu xaqiijiyaa, sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyaa ka hortagga argagixisada iyo gacan ku haynta isu socodka gaadiidka. Ciidanka booliska Soomaaliya waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Xaruntoodu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Ka hor 1999-kii markii ay jirtay dowladdii Kacaanka, booliska Soomaaliya waxa uu saldhig ku lahaa gobol kasta oo dalka ka tirsan, wuxuuna maamuli jiray magaalo kasta oo dalka ku taalla. Waqtigaasi uu Kacaanku ka talinayay dalka, booliska Soomaaliyeed waxay qalab iyo tababarro badan ka heli jireen waddamada reer galbeedka. Markii ay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre dhacday, oo meeshana uu ka bilowday dagaalkii sokeeyay, booliska gobollada dalka oo dhan ayay shaqadoodii ka joojiyeen. 15 sano Soomaaliya ma lahayn wax xukun ama kala dambeyn ah. Burburkii kadib, booliskii ugu horreeyey oo dib loo dhiso waxaa la sameeyey 2005-tii. Maanta, ciidanka booliska Soomaaliyeed si tartiib tartiib ah ayuu u dhismayaa, isaga oo helaya qalab iyo gaadiid uu ku howlgalo, laakiin weli kama shaqeeyaan si joogto ah gobollada dalka. Ciidanka booliska Soomaaliya waxaa si rasmi ah loo aasaasay taariikhdu markii ay ahayd bishii December 2003-kii. Ciidanka booliska waxa uu jiray taariikhdaasi ka hor sida uu noo xaqiijiyay General Jaamac Maxamed Khaalib oo horey u soo noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed. Gumeystayaashii reer Yurub ayaa dhisay ciidanka booliska Soomaaliyeed sanadku markii uu ahaa 1884-kii. Waxaana si rasmi ah loo daahfuray sanadkii 1972-kii. Xilligaas oo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraad ah, waxaana loo aqoon jiray magacyo ay ka mid yihiin ciidankii Awrta, ciidankii Xeebta, iyo Talyaaniga oo dhihi jiray Sabatiye. Dagaalkii labaad ee adduunka 1914-kii waxaa dalkeena la wareegay Ingiriiska. Waa tii laga adkaaday gumeystihii Talyaaniga, dalka oo dhan waxaa qabsaday gumeystaha Ingiriiska. 10 sano ee uu Ingiriisku dalka haystay waxaa loo yaqaanay booliska Soomaaliyeed Jermaarmiye. 1918-kii, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliyada Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu booliska Soomaaliyeed madax uga dhigay shaqsi Soomaali ah, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Abshir, isaga oo noqday taliyihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo uu yeesho booliska Soomaaliyeed.
sanadkii 1906 markii xurriyadda la qaatay waxaa dalka laga hirgeliyay boolis rasmi ah. Waxaa la isku daray booliskii waqooyiga iyo kii koonfureed. Waxaa tiradiisa lagu sheegaa in ay ka koobnayd 3,700 oo askari. 1911 waxaa markii ugu horreysay la abuuray unugta haweenka ee booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xil saarnaa baarista dumarka dembiyada gala ama laga galo iyo wax allaale iyo wixii dumarka iyo dembiyada la xiriira. Ciidamada booliska Soomaaliyeed waxyaabaha ay u xil saarnaayeen waxaa ka mid ah ama qaybaha ay ka koobnaayeen kuwooda roondada sameeya, nabadgelyada wadooyinka, baarista dembiyada, xogdoonka iyo weliba la dagaalanka fallaaganimada. Oktoobar 12,1906 markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dalka inqilaab ku qabsaday, waxa uu sameeyey maalin u gaar ah booliska, isaga oo taariikhda dib ugu celiyey aasaaskii SYL. Waxa uu maalinta booliska ka dhigay Diseembar 12,1904. Lama oga sababta uu go'aankaasi u qaatay iyada oo booliska uu xilligaasi ka hor jiray ama uu dhisnaa sida aan soo sheegnay. Sanadkii 1907 waxaa la abuuray qaybta degdemiska oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana lagu bilaabay 20 askari oo keliya. Dalkeena waxa uu lahaa goobo tababar sida Skoola Bluusia ama Akademiyadda Booliska. Waxaa tababaro lagu siin jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee booliska. Wixii ka horreeyay 1919 iyo burburkii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad, waxaa booliska madax ka noqday shaqsiyaad caan ahaa oo Soomaali ah sida Maxamed Abshir, Qorsheel, Xuseen Kulmiye, Jeneraal Jaamac Maxamed Qaalib, Cabdullaahi Maxamed Xasan Mutukade, Aadan Cabdi Kuukaay, Axmed Jaamac Muuse iyo Cabdiraxmaan Guuluude. Burburkii qarannimo 1919, ciidamada booliska Soomaaliyeed si la mid ah qaybihii kale ee dowladda Soomaaliya ay ka koobnayd, balse horaantii qarniga 20-aad ayaa dib loo aasaasay ciidanka. Markii magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000, ayaa waxa uu Cabdiqaasim taliyaha booliska Soomaaliyeed u magacaabay Muumin, kadibna Jeneraal Cabdi Cawaale Qaybdiin. Waxaana dib loo aasaasay ciidamadii booliska Soomaaliyeed oo markaasi 10 aan howlgelin. Dowladdii Carta wixii ka dambeeyey, boolisku waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada ay sheegato dowlad walba oo timaada, laakiin waxaa su'aalo badan ay ka jiraan waxqabadkooda iyo sababta keentay tayala'aanta ciidanka booliska. Maanta booliska ma laha wada shaqayn dhexdooda ah. Tababarada booliska waxaa bixiya dalal deris ah iyo kuwo shisheeye oo intooda badan aan rabin nabadda. Xitaa dishibiliinka booliska iyo la dhaqankooda shacabka dhib badan ayaa ka jira. Dhanka kalena booliska waxaa haysta daryeel la'aan, mushaarka oo yar, iyo xuquuqdooda oo aanay dowladda mas-uuliyad iska saarin wax badan. Lama oga goorta Soomaaliya ay yeelan doonto ciidan booliis oo dhinac kasta ka dhammaystiran. Waxa kale oo aan la ogeyn goorta la hirgelin doono dhismaha ciidamada 32,000 ee booliska oo sanadkii hore lagu heshiiyey.